waxaan ka hadlayaa dhalinyarada xaq darada ku xidhan ee gobolka awdal jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi in gobolkayagii Barasabka aad noo soo beddeshay khalkhal iyo maxaa ku dhahdaayay uu ku beeray maxaa ku dhahdaayay iyo cadaalad darro caruur baa naga xidhan aan waxba samaynin oo aan waxba geysan oo aan cid dilin oo aan waxba xadin oo waxalle waxay sameeyeen aa jirin oo da'doodu yaryartahay oo ardaya markii horeba uu karoonuhu dib u dhigay waxbarashadoodii sanad dugsiyaadkii madaxii hadda ay iskuulka ka geli lahaayeen xabsi loo taxaabay. Maxkamad lama keenin, cadaalad lama marin, meela lama geyn, jeel baa lagu ayuuqay. Jeelkiina waa naloo diiday inaan awleedeedii aragno, inaan buuqanno, inaan wixii la siinaya aragno, ubadkaygii waa naloo diiday. Sidii baa dhariintaa jeelka lagu haystaa, iskooladii laga horgalay, waxalle waxay galabsadeen iyo waxay dileen aanay jirin. Walaa xeer ilaalin, walaa maxkamad, walaa waxba meelna looma geyn, cadaaladna laloo marin, xaq darro iyo dulmina way nagaga xidhan yihiin. Jamhuuriyadda madaxdeeda gobolka waxaan ku codsanaynaa awlaadeeda in naloo keeno maxkamadda jeelka la iibsaday ee maxaa ku dhahday gobolkana aan nalaga kaxayn caruurtayada oon meelo kale nalaga geyn da'yarta een gaarin da' meelo lagu xukumo oo jeelal kale la geeyo. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta hadafka iyagu uu yahay waxay noo geysteen dhibaato ayna geysan ubadkayagu ayna dilin cid ayna dhicin cid lagu xidhay dembi iyo dulmi lanoo geystayna la diiday aragtida maqalka ayna ku wadaan haddeer inay geeyaan jeelalka bariga jeelalka barigana aan la naga geyn karin anuu haysanana ubad yaryar wax baranayay jaamacad galayay dugsi sare galayay eed ku jiray ay intaba iskugu jiraan maamulka magaaladuna uu nagu taagsanayo Barasabka magaalada la keenayna muraayadaha uu naga dallacday annakoo hooyooyina oo leh hooyo wax noo qabo una nala hadli waayay una nagu waabiyay baabuurkiisa. Waxaan ka codsanaynaa maxaa dhahay madaxweynaha sharafta leh iyo dowladda Soomaaliland waxaan ka codsanaynaa ubadka yaryar ee waxle waxay galabsadeen jirin ee cid haysato oo maxaa dhahay dembigan ay galeeneen jirin waxayna dileen jirin waxay dhaceen jirin ee maxaa dhahay inta aqalada loogu yimiday la guray baan ayaan ka codsanaynaa waxayna xidhan yihiin maxaa dhahay afartankii cisho wax yar ugu hadhan yahay ee weli wax meel la keenay jirin ee maxaa dhahay cid la tusa waalidayna jirin taasaan ka cabanayna cidna la hadlaysa ma jiro hooyooyin baan nahay hooyooyin dulman baan nahay saasaan u wareegaynaa ma harsanno ma fadhiisanno ma joogsanno saasaan u wareegaynaa cadceeda cidna la hadlaysa ma jirto station tag maxay tag cidna la hadlaysa ma jirto Barasabka aqal laba cishaan tagnay hal kalmada una yidhi ma jirto xafiiskiisaan tagnay hal kalmada una yidhi ma jirto dadka waa la sharfay hooyooyin cadilan baan nahay gaadhigiisa intuu nagu isagu nagu waabshu xuf nagu dhaafay askartu meesha dhigtayna maxaa dhahay naga jaalkaaba nigeynaa bay dhaheen sidaasi macadaalad baa sidaasi macadaalad baa waxaan nahay maxaa dhahay hooyooyin baan nahay dulman waxaan nahay qaar xanuunsanayaan leenahay qaar aan socon karin baan leenahay qaar macaan hayaan leenahay cabacadkaasaan saa wareegaynaa ma harsanno ma fadhiisanno ma seexanno maxaa dhahay ubadkaygii halkaasi ku jiraa cid maxaa kabad keentay ma jirto weli xitaa inta ay xidhan yihiin jaal ku jiraan bil ku dhawaad ma codsanaynaa oon madaxweynaha ka codsanaynaa caruurta cadaalad darrada ku xidhan ee halkaasi cid waxay geysatay oo cidheebaatayd u geysatay ana midna jirin maamuliinta waddanka joogaana ay ka qarsanayaan indhaha in waliba indhaha ka foorarirayo hooyooyin baan nahay dulman dhiban kaan ka hortagna ee la yidhaha kaa u tagana u leeyahay aniga maaha kala imanaya heblaaya u tago laysku kaaya dhiidhiibayo afar iyo labaatanka saacadood cidkiisna daba sidatoo nagu haysataana aanay jirin oo waxaasaa laydinku haystaa iyo waxaasaa samayseen naliina aanay jirin baan ka dacwanaynaa oon ka codsanaynaa cadceed toon ugu joognaa imik madaxweynaha laftiisa ninka madaxweynaha lagu sheegayana waxaan ka codsanaynaa waxa weeyaan masiibada uu keenay halkaasi uu leeyahay waa Barasab ee uu isagu soo masaafriya ha qaado hadda ha ka qaado haddii kale halkii wixii ka dhacay isaga ka mas-uula ha ka qaado ha naga celiyo kuwa sii joogay laftooduna way ka sii liitaan ee gobolka u dhashay jooga kuwa jooga ee maamulka isku sheegayana way ka sii liitaan mid walba habar buu iyo annaga u dhaane dib ha la nooga celiyo caruurtayada lanaga qariyey ee waxay dhibaan iyo waxay qaadeen iyo waxay qaleen iyo waxay waxa weyn dhibaato u geysteen midna aanay jirin ubaxa ee jaamacadahoogii dugsiyadoodii waxa wey sagantarigii dugsi dhexe iyo ku saraba leh ee afar iyo toban jir iyo shan iyo toban jir u weyn yahayna
وحوي سيدا وقول رقصا بدن وحلاقة قبطها ديك له خال خال كم مكان هذا يكون شجع يعني حدود دبابة يعني واللي بعلو الوين أقل كيس فدي ماية ماذا حوينا مصبيح وحن قعد سنة هنا عرور تيار دبن أرض ضيدا فيروس كورونا هو مركي هري فصحي إيه مكانه وحبرش هذه دبوا قد عاي الله جوها يستعد على الدرة الله جوها يستمع هاي هيدا ينكسر الدبابة ذن نوال بام حي نمر بحافظ لقى كهني أقل أقل من نمت كرنين واحدة بيقول الله جوها يستأجرين أيام قعد سنة هنا إنه نكان هوناك هني نعبر عروت هذه خلق الكوري داي دلك كودي راي دبعت ما أنت وسق النجار الرئيس هينا شرين إلا واحد ضانا إنه هو أما سدا إن كيال ما أمر كويال شري أما مصبيح واحد قعد سنة إنه دق دق نجار قاضو هو يوين كيف مسيو قايو هذا الكوج مقلواي سؤال بو نجار قاضو أي مر كان هرجع سنة إنه بابور كيف نقول شرسيه واحد ما يي إنه محي هذا إنه نشرسيه ما ضانا نفط يلا نجار بحسنة النجار هو يلا هرجع سنة أول النجار سنة أولاد هذا بريوتان كيس أول هرجع أون دجالمين أون دب سمينين أون فدي حد سمينين أنا قبريو تمين أنا كياك هوس جونا أنا كشرفت له واحد كدانا هنا واحد دانا هنا هو يوينك أتشاق بانو نهاي أنا قا وحوق سنة أشقي سنة ولا نو ما شقيو أدنا درارة ما سعنا وان طلمن نهاي واحنا مقل يا مشرو دولة شرفت له واحد قعد سنة هنا سيدك دجا هدي وحلا نو شاق وين وح كدعة قبل كأوضل واحد جارسيي مسبيح عبد النك أو كياني waxaan halkan ka cadeynay in caruurahan la soo afduubay ee la soo guray in aanay ahayn xaafad kaliya magaalada Boorama inta lagu soo wareegay afar meel laga keenay dabadeedna koox lagu qaaday madaxweynaha Soomaaliland iyo masuuliyiintooda iyo gobolka awdal masuuliyiintooda iyo xildhibaanadooda waxaan u sheegaynaa hadaanay hooyooyinka dulman caruurtaadu inay dulmi ku xidhan yihiin oo cadaalad darro ku xidhan yihiin oo indhaha naga qarsanayaan oo xafiiskan war joogsanaba bakoorada nagu dhaafayaan marka waxaanu leenahay oo nu leenahay oo nu madaxweynaha iyo ku xigeenkaba u dareynaa iyo maamulka inay hadii ilaahay yiraahdo ay codkayaga wax ka qabtaan hadii ay ka qaban waayaan de amaan darada iyo masuuliyad darada halka ay ka jirto way iman doonta anaga waxa barasaabku inad buraada naga dalacan una xul dhibaanada gobolka awdal inay indhaha qarsan oo inooda yeesha gobolka awdal qarsan indhahooda oo ina awlaadooda indhaha ku gubi anagu waanu diidnay dulmigana waanu diidnay waanu sheegaynaa madaxweynaha madaxweynaha ku xigeenka maamulka gobolka awdal dhammaan waanu sheegaynaa caruurta inba meel baa laga keenay arday bay yihiin corona virus baa fasaxay aqalada hortooda laga soo guray toddoba xaafadood baa laga soo guray inay yarnayna la xaafad ma cidkiisnaba sidataa ma jirto cid maxkamadna keentay ma jirto marka waxaanu leenahay oo nu leenahay haddii alla yidhaahdo waa in cadaaladda iyo sharciga dowladdu sheeganaysana la mariya haddaanay hooyooyinka dulman rag baanu ka dulmannahay oo dowlad baanu ka dulmanno askari baanu ku dulmanno.